garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka deegtay diyaarad halhayn dhalisay oo ka dambeysay kadib markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dhexda ka celisay mid kale oo la sheegay inay siday wafdi hor u dhac ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la sheegay inuu iman doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee Hargeysa ayaa boggiisa Facebook soo dhigay xogta diyaaraddaasi oo la sheegay inay siday rakaab shacab ah. 12kii duhurnimo ayay ka soo degtay waxaana la barka duulimaadka ee garoonka ku tilmaamay 307 oo ah duulimaad ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Ethiopia Airlines. Khilaafka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiska Ethiopia la gashay Soomaaliland ayaa sare u sii kacaya marba marka ka dambeysa. Geesta kale, maamulka shirkadda duulimaadyada ee Ethiopia Airlines ayaa xaqiijiyay inay diyaarad ay leedahay laga celiyay hawada Soomaaliya, taasi oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland. Axmed Siciirsi, wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa. Waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.